taliska booliska magaalada dhuusmareeb ayaa maanta meel fagaare ah ku gubay maanduuriyaal ay ciidamadu ku soo qabteen howlgallo saacadihii laga soo gudbay ay ka sameeyeen gudaha magaaladaasi waxaana la sheegay in sidoo kale ilaa dhowr ruux oo lala xiriirinayo maanduuriyaashaas oo khamro ay ku jirtay in hadda ciidamadu ay xabsiga ku hayaan cabdullaahi cabdulqaadir nuur wariyaha rtn dhuusmareeb ayaa warkan inoo soo diray taliska booliska degmada dhuusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug ayaa goob fagaare ah ku gubay waxyaabaha ammaanka dooriya oo ciidamada ammaanka howlgallay ka sameeyeen dhuusmareeb ay kusoo qabteen goobta lagu gubayay waxyaabaha ammaanka dooriya waxaa ku sugnaa guddoomiyaha degmada dhuusmareeb macalin nuur cilmi cabdulle iyo taliyaha booliska degmada dhuusmareeb cabdullaahi macalin xasan waxaa uga horeyn goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada dhuusmareeb macalin nuur cilmi cabdulle waxyaalahan qashinka ah qurunka ah nijaasta ah sida kitaabka qur-aanka lagu caddeeyay nabiguna noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ilaahay markuu kaga hadlaya aayadaha qur-aanka khamrada iyo waxaa la midka rijisi baa lagu tilmaamay waxaan halkan fagaaraha u keennay in aan caddayno waxa ay tahay islaamku waa yaqaanaa sababka keenay halkan ciddii keentay iyo wax ay ku sugan yihiin waxaan rabnaa horta marka hore waxaanu waa waxun shareecada islaamka ku xun khamra iyo wixii la mid ah waxaan rabnaa hortiina inaan ku gubno maanta insha allah taliyuhu sida uu caddeeyey waxaa u xidhan dadkii keeno deegaanka soo geliyey ama ganacsi ha ku keeno ama nuuc kale ha ku keeno insha allahu galmudug meel kasta waxaa ka howlgala ciidamadii amniga waxaan rajaynaynaa ninkii deegaano kore iyo degmooyin kale ka soo dhiibana xabsiga inuu la soo geli doono taliyaha booliiska degmada dhuusmareeb cabdullaahi maal xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey habka ay ciidamada booliisku u sameeyeen howlgalkan isagoona digniin u diray cid kasta oo ku oolan ganacsiga waxyaabaha maanka dooriyaan oo wax ku oola soo qabtay muddadanba ciidamada amnigu waxay wadeen baaritaan ku saabsan caasimadda oo madaxa noogu yahay guddoomiyaha degmada waxay ku guulaysteen ciidamada amnigu inay gacanta ku soo dhigaan qamrigan oo hadda hortiina yaalla waxaan rabnaa qaabkii lagu soo qabtay ciidamada amnigu baaritaan ay sameeyeen guryaha ka sameeyeen waxay ku guulaysteen inay soo helaan qamrigan iyo dadkii waday oo runtii ahaa dad dhib ku ah ama lid ku ah amniga saddex qof oo ka mid ah u xiran waxay hortegi doonaan sharciga mar dhow ayaa maxkamadda la horkeeni doonaa haddii alla idmo ciidamada amniguna runtii aad ayay u dhabar adeegeen waa mahadsan yihiin aad ayaan ugu mahadcelinayaa runtii shaqo fiican ay qabteen waxaan rabaa inaan hal qodob ku soo koobo waan ah digniin inaan uga digo dadka caadaystay falalkan xun iyo muqadaraadka inay soo geliyaan caasimadda inay la kulmi doonaan cawaaqib xumo maadaama ay keenayaan wax dhib ku ah dadka muwaadiniinta iyo amniga inta waliid ku ah waxaan rabaa inaan uga digo oysan mar dambe aysan waqtigooda iyo qarashkooda midna aysan ka bixin inaysan isku soo lugoynin ayagana uma ficina dadka deegaanka iyo islaamnimadana uma ficina waxaan rabaa inaan mar kale aan hoosta ka xariiqo inaan loo baahnayn deegaankaana u baahnayn muqadaraad iyo wax dhib ku ah deegaanka waxaan kaloo rabaa inaan goobtan ugu faa'iidaysto waqtigan ugu faa'iidaysto ciidamada amnigu howlgal sidii horey u wadeenba waxay laba jibaari doonaan shaqadii waxaa la samayn doonaa dhammaan shaqadii la waday in la dadar geliyo waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka magaalada ee ciidamada fadhiyada oo wargelinay dharka cad wata oo qoryaha wata oo magaalada la dhex lugaynayana ayagana inaan uga digno muddo 24 saac gudahood qof kasta oo askari ah ama fadhi ka tirsan waxaan rabnaa markuu magaalada aadayo dhar caadi inuu ku yimaado haddii uu dan ka yeeshana uu soo qaato diriiskiisa si loo ogaado waxa uu yahay iyo meesha u socdo cabdullaahi cabdulqaadir nuur rtn tv dhuusmareeb